يا رحمن يا رحيم إلهي بقى مهد إسكاله عاو واهبين كاله أو برواقة أو نبضة أو رب إيا برواقة عاوضة مركا إلهي بقى مهد إسكاله الحمد لله رب العالمين إلهي وانو دوخ السنة كان رب إيا نحريس يا برواقة يا رحمد أيام كود بالهينا إلهي دائن هنقول لكم نمان أمد الصومالي ملك السيد جوغان أمدها إسلام ككل إلهي وحان كبرينا السنة كان سنة كيس كاله إنه إلهي عافمات يعمل إيه عباد الصوب عقل توصل عمل توصل إيه الوجارسيو إلهي وحنا كبرينا بشان بشيء ذكر إن إلهي نبض يبرواقه عافمات يعمل إيه دولة الصومالية وحب وعافمات قبته أو قروح بدن أو ودنيين أو دول كود يدين تود أون لحظة إلهي هنس أنا جانا عافمات الوجارسيو رمضان كان رمضان كيس كلا وحنا كجرنا طبعا كده بق عدنا أفرني إلهي وحنا كبرينا دعائنا إلهي مستجاب إنه كله رحمة دي خراب كان لود إيسا عدى بلنان كان فحان أفر ديا كوركي وحكويا لو أركيسا وارربك عدى الكوغة بيسراي وانا سوقينا الحمد لله رب العالمين إله مهدى عدى إسكاله إله يضلك يا نور نبضي إله نبض نبضي إله برواغ نبضي إله أمد الصومالي كوي ولا لوبة أو من نمو ذكرت أو من أقو ذكرت أو شرفت ذكرت أو أود ذكرت أو عافمات كو ذكرت أو قيمه ذكرت أو ودن كو ذا منفع يسي وناك يسي شرف كيس كرتا إلهي هنا قد يقول إلهي وحن كبري لنا عدوك أمد الصمد إلهي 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 قبط وقد أركيسان ما أنت وحوري قيريدي قلبيد لغا الشيقة وحوري القندها ذا كفيري قيريدي قلبيد لغا الشيقة القندها ذا كفيري وحد أركيسان وحا ما أنت كدعا يا السودان اشترى أيكو بلابات السودان ما أنت عاصمة دي مقالي دي خرطوم ayaa waxa ka dhacay dagaal aad loogu hoobtay airport-ki xarunta madaxtooyada TV-gi raadiyo oo durmaan dhammaan dalkii dekadii waxa ka socda dagaal faraha loogu gubtay waxa dhacay waa madaafiic iyo artillery wax la isu yareysay ma jirin waxa soo cid waxa ka dambeeya oo arkaysan waa imaraadka carabta imaraadkii oo siyaasadii yemen loogu guuleystay oo Saudiga iyo Iran ay heshiyeen oo maxabiistii islaafsadeen oo hadda ka dib Yemen loo dhisaayo dawlad la isku afgartay oo dakadii airport-ka la furay markay arkeen ayay waxay ka bilaabeen agaarkaas waxay ku meereysaan waxa waaye badacas badaas cas ayay ku meereysaan imaraadku saasi badacas wadamada deegaan ugu dawreegaya saas darteed waxay ka bilaabeen ciidankii ay ayagu ay soo tababarteen oo la yiraahdo ciidanka howlgalada degdegga ah ay sameeyeen oo qoladii Darfur iyo ninkii la dhahayay Hamdan Dikhla uu hoggaamiyay waa nin aan weligiis iskari noqon oo tababar ciidan galay oo shaqo ku lahayd oo laga dhigay jeneraal jeneraal laga dhigay ninkaasi hoggaamiyay marka waxay Soomaalida geeridi galbeed laga sheegay gundahaada ka fiiri imaraad ku walashay anagu heshiiska imaraadka aan diidayna waxaan ku aragnay waxay burbursheen ay balaay ku abuureen Liibiya oo ilaa hadda dhibaatooyinka ee Liibiya ay ka dhaxwadaan wali uu shilay aan wad arkaysan Yemen dhibaatooyinka ay ka soo martay hadda isbar qabteen oo Saudiga iyo Iran heshiiskoodii jeenaha ka qashqayo ay la dhimeeyay hadda Suudaan ka bilaabay anaga waa ku asal soo dhaweysanayo ciyaal macawisley ah oo aan waxba aqoon oo 90 Britaabar la siiyay Soomaaliya 90 maalmood tababar la siiyay ayaa 500 dollar loo qoray kuwii 5 sano iyo kuwii 22 sano ama halka sano ee Abaafka Turkiga iyo Eritrea ku baqnayna waxay mushaarkoodu yahay 200 dollar waad garan kartaan ujeedada laga leeyahay iyo damac laga leeyahay waa fahmi kartaan waxa anagu aan ka hadlaynaa qabiil naceebna maaha qof naceebna maaha laakiin waxaan ognahay wadamada qaarkood ee sida maafiyada u shaqeeya ah ee maaradka oo kale ah in cilaaqaad la sameysto ciidan noo dhisa ama ciidan la xukuma dhibkaas ka dambeeya maanta Suudaan waa arkaysan wax ka dhacay dagaal lagu hoobta ka socdo airport-ka Khartoum raadiyo oo durmaan TV-ga Suudaan TV mataqaana dekadii waxa soo dhal magaalada Bartankeeda waxa la soo garaacay madaficid ayaa la soo garaacay
dadku waa barakacayn hoogaasna waana sugaa haddaan soomaali nahay haddaan soomaali nahay waana sugaa waa run walaalkay sidoo kale ayay isaga hortageen ayagoo saas dhibkaas ku soo foolle marka soomaaliya waana sugaa ninkaas cidhidka weynoo ku haya meel kasta u taagan ku haya yaa inuu sakeyr soo wadin horewa somaali u ogeed maantana waa ognah inuu cali sheekh meel kastoo tagaa cidhid kor u taaga un dabaalkaas un dabaalkaas iska socda ah dabaalkaas inuusan waxba faa'iida lahayn annagu waa ogeen dadkuna waa ogaayeene balaayadii keentay ha ka xaaxaabi wallaahi meeshay ka galaan anagu galaynaa meeshay ka galaan ayaan ha galaynaa marka waa ognahay waxa ay soo wadaan ciidankaas hadda laga keenay uganda laga keenay iyo kuwa bisha soo socota laga keeni doona qaahiro laga keeni doona saddexdii bilood tababarkaa lasoo siiyey keliya ah sida qofka loo dilo ashiishka bis la soo baray sida qofka loo dilo qofka wuxuu ka dhintaa madaxa iyo wadnaha iyo qoorta iyo mataqaana mindhicirka kaada heysta ka tooga intaasa la soo baro wax kale ma soo baro waana qaadna qasidkooduna waa intaas kuwa marka xamar maanta keenayow imaaraad mataqaanaa u gacan gashay dalkeennii waxaana sugaaya taasaana sugaysa haddaan ilaahay farad noo furan laakiin annagu soomaaliya nahayo waa kaga duwannahay wadamada kale waayo annagu keen qof kastoo soomaaliya afkaba qur-aan kama daayo annagu diinkan afa ku haynaa yaa allah yaa raxmaan ilaahayow ilaahayow dalkeena badbaadi ilaahu ummadda badbaadi ilaahu shacabka ayaan ku jirnaa ilaahay baryadeenna aan baryayno ku qadi mayno baryada calolfiyoobida ahaan ilaahay ku baryayno ku qadi mayno taasa annaga waxay noo tahay siriq kasta iyo god kasta iyo bohol kasta iyo dhibaato kasta oo shacabka soomaali loo maleego waa ka badbaadnaa waa ka baxnaa waxaan ugu badbaadnaa waxay tahay iimaankeennoosan iyo uurkeennoosan iyo baryada ilaahay intii ilaahay baryado ilaahay ku xiran oo ay ducadoodu tahay mustajaabada ay tahay ayaa ilaahay ka aqbala waa jiraan kuwo hadday galgalahayaan iyo hadday dhulka fadhiisahayaan iyo hadday issuuxshaan iyo haddii ilaahay uu yidhaahdaan iyo hadday dhambacaadsadaan iyo hadday roogsadaan iyo hadday fadhiistaan ilaahay aan baryadooda aqbalin waa jiraan waa kuwa xaaladda u bareeray waa kuwa ummadda dhaca waa kuwa bilaqada isbaarada dhigta waa kuwa tuugada ah cidday rabaan ha ahaadaan kuwaas baryadooda aqbal maleh wadaad shiiqahoo masaajidka adimaayo allahu akbar allahu akbar dhahayo guri bilaqaa ka soo dhex kacay ama xarun dowla dhex degan allaahu bartiisa aadaanka iyo baryada ilaahay oo barya iyo salaada oo dukaa ka kac waay wax ka jira male anaa ka iftooda anaa sheekh wiile kaa caawa taas anaa ka iftooda sababtu ay tahay waxaa waaye asalkaba qofkaba maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa inuu dahaaro qabo asagoo daahir yahay jismigiisa iyo badankiisa iyo korkiisa iyo dharkiisa iyo gurigiisa ilmihiisa inay dahaaro yihiin laakiin guri bilaqaha dhex ka deganahay allahu akbar waa ka leeya waa ka degtiha iyo masaajidan ka istaaga isma qabata taas ansax maahan soonkaasna ansax maahan salaadaasna ansax maahan aadaankiisana ansax maahan ducadiisana ansax maahan ana idin dhahaa taas oo adilada idin haya waxaan leeyahay marka shacabka soomaaliyeed intii ilaahay baryeesoo xalaasha ah oo aan xaaraanta cunin qof walba isugu jiraan alxamdulillah caawa waa nimco waa arkaysaan waxa korkayga ka dhacaya hilaaca ka dhacaya waa arkaysaan caawa falaashka ilaahay waa ujeedaan bacbacbacbacbacba ku haya waa arkaysaan marka nicmadaasna caawa ku jirnaa ilaahay loo saa-iso dadka soomaaliyeed ee ilaahay ku xiran ee xaaraanta ka fogaaday diidan xaaraanta macsida diidan tuuganimada diidan dhaca diidan oo boobka diidan kuwaas baryadooda ayaan ku badbaadnaa iyagaana mataqaanaa baryadooda ku badbaadi doonaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa masaa'ibka soo socda ee ciidankan imaaraadka hadda la keenay dhibaatada ay soo wadaan inuu ilaahay ayaga ku celsho ilaahay ha ku celsho allaan ka baryaynaa idinkuna aamiin dhaha kama caymanno sidii ku dhacday liibiya kama caymanno waxa hadda ka taagan suudaan ka bilaabato shalay ka qarxay caawa ka socota markhaatiya maragaad u jeedaan bal telefishinada fiilisha oo aljaziira fiilisha oo arka waxa caawa ka dhacayo
السودان لما أفرن مدافع سعوس عطا مقالة قرطوم محاكا قال شو قرعوها يا أفرك قفقة سبقت وسط يلوق يا مالك شيء كأفرو يسا لك لقح مركا تاسو كلا أنا كم عامل أنت سوى أنت أنت كلا وحيد هاي إس إس سي جوش الله سي وحان أكسونا إس إس سي إنه كسر الصعدة دقال وين أو وين أو السوق الشيء مدة بدنا للسوق الشيء قرشها سنة لسكسة دبرنا هاي وأجينا وأقولها وحان لنا غير إس إس سي يعني لستيقان إنه هنا فرع دفاع أتكايا سان كينو بضية كورقبة لغاقة عدو جينا كان قدها إيا كان دبدو انتبه كورقبة إس إلالسة أو لحدي إنسك إلالسة تفرارو أو كان كينو متها أهادو سيدو هدو مديسي هاي وإنو مد وهذا وإنو مد وهذا تلاذا إيا أوامرته وإني هالمير كاقوضا سلاكيشا أوامرته بحينا الأمر كود إلنكو وحالك فريا إلي أولي قلو قلو waxaa ku soo socda dagaal weyn oo loogu talagalay inuu ah dagaalkaas kala bax yado dagaal kala bax marka ayagoo waxa la leeyahay RCC ilaahay hayda la jiro qalbiyada idin la jira diyaar idinahay waa idin soo socona inkastoo kala fognahay laakiin waa imaaneena hadii ilaahay raali ka dhigo laas aanood goobtii xurriyadda goobtii mataqaana isada iyo sharafta wadanka sabab goob ugu xasuusto leeyahay oo lagu qadariyo dhulkaas waa dhulkii daraawiish waa dhulkii Sheikh Maxamed Cabdulla Xasan iyo daraawiish oo dhan ay kaga dagaalameen cadawgii Ingiriiska waxa ku yaala goobo waaweyn oo taariikhi ah waa goobtii lagu dilay sirkaalkii ciidamada Ingiriiska Richard Coffin lagu dilay waxa ku yaala daarihi taleexa ku yaala sidkii bart meesha uu degalay xarumihii daarihi waaweynaa ee talex oo weli aasaartii iyo dhismihii ay ka muuqato ayaa ku yaala waa hoygii nabadda waa hoygii quruxda waa hoygii xorriyadda waa hoygii magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed waa arkaysan dhulka Soomaaliya marka la amaanayo ama heesaha lagu tiriyaa waa arkaysan dhulkaas dooxada lugaal iyo sanaag iyo dhulkaas sool buuraha ku yaal iyo quruxda iyo fardaha iyo dooga iyo togaga iyo biyaha wax la malay karo ma runtii inkastoo weli aanan tagin laakiin inta aan fikradda aan ka qabo oo aan ku ogaado ama aan ka baaro ama sabab la isoo daa asxaabti isoo diraan yaa waxay tahay waa meelaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya waxaan leeyahay marka nabadii ilaahay idin xoojiyo adigu Allah idin ka qabto yaa shacabka Soomaaliyeed loo kala harin yaa loo kala harin taageerida SSC qof walba Soomaaliyo awooddaad intay la eg tahay kii anfac diri lahaa kii mataqaana daawo diri lahaa kii dhiig shubi lahaa kii xooggiisa geeri lahaa meesha ay ka dagaalami lahaa kii afi adin ku taageeri lahaa kii runta ka sheegi lahaa wax walba oo dhaca runta ka sheegi lahaa xataa runta inaad sheegtid waa hiilo aad u gashay shacabka SSC adigoodan cambaarin bin aad ka sheegin oo aan cadow la safar haddii aad xataa runta aad sheegtid oo tira waa laga gardaray xataa waa hiilo aad u gasho waay maadaama runta aad sheegto waay marka aan u heelino qof walba Soomaad aan u heelino maanta lama joogo waqtigii wax la xiran lahaa lama joogo waxaad u jeedaan dagaal inuu ka socdo dadkeena walaalaha ah ee la subhaanood boqolaal barakacday caruurtii baa barakacday waalidintii baa barakacay dad masaakiina oo noloshooda maalmeedkooda ku xirnaa waxa ay shaqaystaan ayaa maanta haysa nolol maalmeedkooda caruurtoodii ciid la'aan ay tahay ragaa meesha ku dhintay oo dagaalka ku shahiday oo ka tagay cagoon ka tagay caruurtoodii in la fiirsho hoos loo fiirsho bishii barakeysnimada ku jirnaa ciiddii baa soo dhow agoontii ha laga farxiyo masaakiinta ha laga farxiyo dadka dagaalka wax u gaara ha laga farxiyo maatada qaxda iyo hooyada qaxda ee duurka joogta ha laga farxiyo war qof walba Soomaaliyo war sanadkan waxba meel ha dhigan war waxaad cuntada aad cuni lahayd haddaad xabad rooti oo dheer aad cunisi maanta jab cun hal jab cun jab kalena walaalahaasi midda aan qaba taas waayo qofkii inuu calooshiisa buuxso uusan dhargin waa dembi waana qalad iyadoo qof walaalka ah uu baahan yahay ama dhiban yahay waa kugu dembi inaad maanta aad cunto iska badisid wax la qaado loo qaadan kara maaha adoo og dhibaatada jirta
إلهي وربنا بالبدر يا رحمن يا رحيم إله فرد غير منفر عاو وهبين بالواقع رب الداعية إله عاون وقدك خليت قدك لوقدك يا رحمن يا رحيم إله تعالى الأكبر إله الصمع وأثرك السر إله عالم لا يقبل يا رحمن إله كوه الدولان كوه لا يقبل إله شهادنت لا يقبل إله كوه الصومالي لو تلقى إيه بالبشان لا يقبل إلهي ودبات السودان كسعوتة كوه لنا الدولة يعني لنا الدولة أيوه ربي ولا يقبل إله لا يقبل يا رحمن يا رحيم إله ذاك يدعون وبالرمضان الصومنا حتى نأفر عاو ولي روب بعد أيوه روب كان علق الروب كان الدعاء والأقبلة إله الدعاء الأقبل يا رحمن يا رحيم إله عدو ولا يقبل إله الصومالي ملك استجوت المعبد إله ولا لمن السعري إله شرف السعري إله دول لمن السعري إله قيمه إيه ضد مدي إيه مقعي إيه سمعدي عن أديوه كله السعري يا رحمن يا رحيم إله كو عدو إيه دلكين الشيء سكريستي إيه الشيء وشقيها يا إيه رب إني بربر إيه هوق نقلشان أولا بالله قيستها انتدي الصومالية أما الشدار هالنقطه أما الدهب هالنقطه أما معنا هالنقطه أما دلكين بالواقعية ديهم كجرته كو الله قد تلقلي إني قارق عنتو قرشان أما عدو قلق عنتو قرشان ربي ورحمن الله يقبل إلههم لا يقبل ربي ورحمن الله بشر رمضان كجرنا إله دعاءنا أقبل يا رحمن يا رحيم إلهي وحالا أفكينا مسارد وهو كسهر جنة إلهي ربي الله يقبل يا رحمن يا رحيم ولا عليه ود السلامة ملك السلام دكتور دل كان لو دعوية ودين كان لو دعوية عدو قبض الصوم إلا الله أن يقبل تقفل بطري هذا فاتح هذا هلا أخريه إلهي هلا بريه أنت أسأل قصه كبيرا هذا الكيقة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو واهبين برواقعة واهبين قبو واهبين ما شاء الله إله عاو لو تقاك بركة رحمة يا رحمة إله لكم السيد إله لكم السيد إله فرز الله يا رحمة إله دم بقى الله فرز دم بقى الله إله دم بقى الله فرز دم بقى الله يا رحمة يا رحمة إله يوم سنة كان سنة كي سنة عاف ماد يبرواغ لو قرسي إله سنة كان سنة كي سنة عاف ماد يبرواغ لو قرسي إله سنة كان سنة كي سنة عاليق ومتصوان لا يقبل إلهي ودول دمون وقت كاتا إلهي ودول حق بضا نسي مد قيم بضا نسي بشرف بضا نسي من مقع عيني يشرف لمد نور نور تنو إلهي سخبي ونوكي يا رحمة يا رحمة حبيب وعانا ولاسم باي باي غريب الواقع لما أنت شرقري هلا شرقري هلا شرقري وحاربا موسى الجودان إيه إن لوقي يحسن قاعد تاكي وركي إني أركان ربا